kalluunkan waa kalluunka ugu qaalisan waana kalluunka biyaha macaan baa la yiraahdaa kalluunka waxa lagu keenayaa isaga oo nool biyihiisa oo ku jira hadii aad isku diidan qiimaha waxa lagaaga cishiraya biyihiisa isla markaasina waxa dib loogu celin karaa wabigi laga soo qaaday isagoo halkaas ku tarmi doona waxana soo loo dhaqanayaa sida xoolaha aanu dhaqano oo kale hadaba kalluunkan waxa lagu dhaqaa ama se lagu baahiyay ama shinidiisu ay tahay waa qaarada Aasiya qaarada Aasiya si weyn ayaa kalluunka looga isticmaalaa isla markaasina balay kasta iyo dam kasta waa uu ku nool yahay kalluunkan iyo midkan ka waaweyn waxana aad iyo aad u dhiirigelisa wasaaradda kalluumeysiga ee dowladahaasi qaaradaasi Aasiya hadaba tiinan gaar ahaan dowladan aynu ku noolahay jamhuuriyadda Soomaaliland waxay leedahay dhaaman badan oo meelo fara badan ku kala yaala isla markaasina lagu beeri karo kalluunka noocan oo kale wasaaradda kalluumeysiga jamhuuriyadda Soomaaliland maxay ka shaqeysaa miisaaniyadeedu xaggee tagtaa hadii ay miisaaniyadda ku bixin lahayd in ay keentaa kalluunkan oo kale ama shinniyaha kala duwan ee ku noolaan kara balayada iyo meelaha noocan oo kale ah oo ah kalluun tayo leh maxaa iman lahaa dadka gaajo way kala tagi lahaayeen hawsheedina way qabsan lahayd welibana kaneecadana way kala dhammaan lahaayeen bal tusaale ahaan aan soo qaadano halkani aynu ku sugannahay waa magaalada Gebiley isla markaasina waxay leedahay dhaamkan inoo muuqda oo ah dhaam aada u ballaaran isla markaasina afar sanadood halkan ku yaalay waxaa lagu beeray kalluun aada u yaryar balse dib looguma noqon wasaaradda kalluumeysiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo kama ay shaqaynin sidii loo keeni lahaa kalluunka noocan waaweyn oo u baahan in miisaaniyad lagu bixiyo isla markaasina laga keeno dalalka kalluunkani uu ku nool yahay oo ah qaaradda Aasiya haddaba bal arrintan aynu lafaguro kalluunkani waxa uu ku nool yahay biyaha macaan isla markaasina biyahan macaan waxaa lagu beeri karaa khudaarta taasi oo suurtagelinaysa in labadiiba la isku cuno dowladna sideedaba waxaa loo samaystaa si ay shacabka ku dhaqan halkaasi ay ugu noolaadaan amni iyo welibana cunto fiican ay u helaan iyo caafimaad taasina waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi dheeraada inay dowladdu geliso wasaaradaheeda kala duwan ee ka howlgala dalka sida wasaaradda kalluumeysiga wasaaradda beeraha wasaaradda caafimaadka haddaba haddii cunto la helo caafimaadku waa imanayaa waxaynu maantaas ku soo koobanaa arrimaheennan wasaaradda kalluumeysiga wasaaradda kalluumeysigu miisaaniyadeedu waxay u baahan tahay in la geliyaa meelihii ay u baahnayd isla markaasina ay lala xisaabtamaa oo ay golayaasha qaranku had iyo jeer ay ku dhiirigeliyaan haddii ay xukuumadda fulinta ee markasta waddanka haysataa xukuumadaha kala duwan ee waddanka haysta ee xukuumadda fulintu ay iyadu waxba ka qaban weydo waa in lala xisaabtamo oo lagula xisaabtamo sababta ay wasaarad weliba u qabsan weydo hawsheeda ee barnaamijkan barnaamij lamada inta aynu ku kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo intana waa barnaamijkeenii hoga tusaalaynta ee beriido wanaagsan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.